السلام عليكم مال البض عالم كجوكتان واول الكين مهد او اذا له حبي 17 ماي وحنا كجرنا ما انت وا 17 كي ماي او اح مركا لسو نقشدي حرنمدا ودن كان نوروي اي كقادتي دلكا سودان مركا وا مركي لقري كونستيتيوشن كان ودن كان نوروي سدا سانو دلان هاي حبي 17 ماي او ما انت اي ددكو دني wada dabaaldegayaan sida halkaa ku aragtay calanka Norwegiana waa kan odaygana alaabtanu xiran yahay waxaan idin leenahay marka habeen 17 May Bramsh ayaan caawa idii wadaa nagoo saa u xaragoonayna marka waxaan doonayaa inaan idii soo daayo caawa spinach soup ama maraq laga sameeyay spinach ama spinach talow siduu noqon doonaa sideese ugu kala bixi doonaa daba ka faa'iideyso waliba waxaan ka codsanayaa qalin iyo buug inaad soo qaadato marka la walaalkiin mahad oo idin leh subscribe channelkayga haddii aad u qanciyay oo aad isleedahay waxaan baa laga faa'iideeyaa anagu inta badan ma soo deyno dadkan ku mashquulay qabyaaladda dhibaatada iyo waliba siyaasadda sida kale oo khaldan loo isticmaalo anagu mahad ahaan iyo idinkuba oo ku xiran channelkan waxa tihiin walaalahay asxaabteyda oo mar walba wada wadaagno waxa wanaagsan hadaba ku xirno jaamarka mahad abdulle awra wa barnaamijkeeni isbuulaha aha ee ah low siyaasada jikada soo gal dad nintahay dad gabar tahay ba dad hooyo tahay dad single tahay oo maaragtay raga kaliya tahay ba ka faa'iideeyso halkan mid kale waan u baahanahay taladiina waan u baahanahay taladiina cid kasta wuxuu bay taqaanaa laakiin anigu waxaan isku dayayaa inaanu inta karaankayga ah dhinacinana aan ka faa'iidaysto aniguna aan idin faa'iideeyo mar kale waa walaalkiin mahad cabdulle haddaba waxaan wada wadaagi doonaa in aan marka hore bal ay muhiim tahay markaad jiko ku jirto inay qalabkaaga oo dhan diyaar ku yihiin haday noqon lahayd kii baradhada lagu riixayay oo baradhada burburinayay haday noqon lahayd malqacad yar ama qaado yar haday noqon lahayd tii soo qaadaysay baradhada ama spinachka haday noqon lahayd tii maraqa lagu soo qaaday haday noqon lahayd tii keega shaando tii hilibka iyo arrimaheeda oo dhan iyaduna dhinac looga reeyay haday noqon lahayd grill haday noqon lahayd grill kaloo iyaduna uu soo qaadmayo malqacad kale mawdacad kale mawqac mid walba wax loo baahan yahay nooc kale iyo mindi kale marka mindiyu nafkooda waa inay ku kala duwan yihiin wadaage waa muhiim waxa kaloo muhiima cuntada markaad isticmaashay inaad haysato plastic loogu talagalay inuu dib kuugu celiyo talaagada isagoo markaa oxygenkii kuu daboolaya oo kuu haynaya muddo badan kuu haynaya waa kuwan iyagoo haddaad aragto plastica waa muhiim inaad mar walba haysato oo soo qaadato plastic iyagoo weyn iyagoo yar iyaguna waa waxaan doonayaa keliya inaan ka wada faa'iidaysano waxyaalaha kaloo yaab kale waxa weeye wadaage dhalooyinkan iyada ama tamaandhada ee la iibiyo laga sameeyo ma tuuro anigu waxaan ka sameeyaa kelida radio oo dhan baan halkan soo gashtaa waa kuwan waa kafe haddana waxaa igu jira halkan baan duleeliyey haddaad arkaysaan waan duleeshaday kanna waan duleeshaday sidan oo kale kanna waan duleeshaday wadaaga halkanna waxaa igu jira biyo qabow oon markaa geliyey liin tufaax liin iyo weliba haduu ilaahay ku roon yahay abalsiin liinka cagaaran iyo liintii yalowga ahayd halkan halkaasay iskaga jiraysaa muddo badan halkan unbaad tuujinaysaa biyahaagii baa kaaga soo baxaya waxa weeye waa caafimaad jinj ama ayaa ku jira sanjabiil baa haasina igu jirta marka waad arkaysaan waa muhiim kanoo kalena inaad haysato oo aad biyahaagii nafaqadii aad halkaa ku tuujiso oo halkaa kasoo baxayo waxaan doonayaa inaan haddaba spinach ka sameeyo maraq sida looga samaynayo ayaan doonayaa inaan isla wada qabsanno oo isla ogaano waa fresh spinach marka maaha spinachkan fridgeka laga soo bixiyey waa spinach sidii beerta looga soo jaray unbaa halkan la keenay halkaasaan caawana soo baxaynaa haduu ilaahay ku roon yahay waxaan kaloo ka samayn doonaa sidoo kale kamsar waxaan ka samayn doonaa sokor waxaan ka samayn doonaa saliid waxaan ka samayn doonaa cusbo yar iyo sokor waxaan kaloo ka samayn doonaa
waxa la yidhahdaa kan cuntada flota flotooyinka kala duwan caanaha yare adag qayb oo creamka ku badan yahay qaybtan waa qaybta cuntada waxaa jira isagoo keega ah waxa kaloo jira isagoo kafiga marka waa inuu mar walba aad kala barataa ood ogtahay uu ku kala duwan yahay waxaan isticmaali doonaa 8 dililitr 8 marka dhinacan kale wuxuu ka yahay 5 laakiin haddaad waddankiina joogto waa 8 ayaad isticmaalaysaa oo biyo iyo 2 dililitr caano ah kamsarta iyo xabad basbaasa iyo xabad toon ah intaba waa idinla tusayaa soo dhawaada waa sidaan idin sheegay wadaagay mar kale waa bartaydii mahad cabdulleh oon mar walba wada wadaagno arrimaha markay noqoto cuntada ee arrimaha bulshada haddaba caawa waxaan idin hayaa markii imika idin sharaxayay in aan samayn doono spinat maraq soomaalidu inta badan waxay xoogga saaraan maraqa hilibka maraq geel maraq ari maraq loo waxaasoo dhan saaxiib waad ka marantaa spinat ama spinach af soomaaliga waxa laga yaabaa adiga isixi doona wuxuu dhiigu la falgalaa korkoo dhan baa wanaagsanaada qofka bini-aadamka waxa weye wuu dhalaalaa wuu nuura hadduu spinatka isku dayo inuu wado spinach ama spinater afka norwijiga wadanka norway marka wadaage waxaa wanaagsan mar walba waxyaalaha yaryareen fudud ee gebigeeduba uu yahay 5 daqiiqo 5 minute food uu gebigeeduba yahay inaan xoogga saarno oo markaa hadday noqon lahayd hooyooyinkii ay nastaan hooyooyinkii way soo shaqeeyeen reerku wuu soo shaqeeyey inay nastaan oo maaragtay imika noqoto inaanu ballo wareegno waqtiyada ay waqtiyada badan waxa jira ay daalan yihiin way u baahan yihiin in la caawiyo marka dadkiina inta badan xoogga saaraya marka aan barnaamijka iyagiina dhinac kale xoogga saaraya waxaa kaa codsanayaa inaad xoogga saarto waxaan inaad ogaato barato su-aalana soo weydiiso ka jawaabno inaan wax kala barano waad ogeydeen barnaamijka ugu dambeeyey waxaan kusoo qaadnay cuntadii kugu yaabka badnayd ee anigu waxaan igu yaab badnaa maskaxda anoo weliba doonaya inaan maskax idii sameeyo cunto laga sameeyey maskax oo markaa aan ku quraacno ama aan ku cashayno dadkii markaa daawado barnaamijkaana wuu soo socdaa waxaa soo socda caawa aan ka qayb qaadanayaa keg inaan caawa maadaama aan waddanka norway waddanka norway aanu nahay dhalashadii sanad xornimadii waddanka norway lagu jiro hadda 2019 waana 17 May 2019 ama 2019 hadba sidaad u taqaano haddaba wadaage kala faa'iidaysano oonu eegno bal adigoo degan la soco barnaamijkan qalin iyo buugna soo qaado wixii aan kuu sheego please aan kala faa'iidaysano haddii kale waxay noqonaysaa in aan maaragtay halbacaad lagu lisay waana muhiim markasta inaad subscribe channelkan ku xirnaataan oo subscribe samaysaan ninkii bile saaxiibka inaan islaekayna wuu soo noqonayaa barnaamijyo fara badan buu ka qayb qaadanayaa kuna xirnaadaa instagramkiisa bile haddaad barnaamijka horeysa eegtaan pum subscribe marka hore waxaan bilaabayaa inaan burburiyo baradhada inaan burburiyo oo maaragtay noo jeeleyo si markaa uu noogu qabsado marka aanu shiidayno oon mashiinka ku shiidayno baradhada waxaa loo baahan yahay inaad dabigaagaba burburisato ood isku daydo wakaa already intaas waa lagu filan yahay markaanu dib u noqonayaa marka waa muhiim inaad mar walba alaab haysato aad kaga qaado waa muhiim baradhadii waa noo burburtay waxaan samaynayaa marka mashiinkan aan soo qaadayaa mashiinkan aan baradhadii ku shubayaa si iyada marka baradhadu way kala duwan tahay waxay ku xiran tahay intaad doonaysid inta aad qof ee u samaynaysid waxaan doonayaa 2 qofood inaanu maraq samayno bika tijaabun bay naga tahay laakiin dee afar baa samayn karnaa mugti awataa waxaan soo qaadayaa kamsar waa ku daray kamsartii waxaan soo qaadayaa spinatkiisina waan ku daray qaar baa halkan ka dhacay raallihaada spinatkii baan ku darayaa haddana
حبت تونا لو حبو او كلا جرن او تونا يا لو ريديا ايدنا ايو وحن كو ريديا او كساري وان كساري وان بسباسي لكن امريه لغا ساري سي مركا جر او اد او فضوضا انتا مركا كو دارا وحن كو دارا يا مركنا سو قادنا يا وحن كو دارا يا سكر سكر يربان كو دارا يا وحن كو دارا يا ايدنا عصبو اسبير بان كودريا وحن كودريا فيرجن او سليدا او مركا من اوليفا اويل ادوير ايان كودريا يدنا ايان كودريا وحن كودريا كريدر يربان كودر سنايا من بدنين waxaan ku darayaa dhir laga sameeyay marka khudaar run ma aha hilib iyo ayaan haddana xabad kale oo ka ku darayaa waxaan ku darayaa caanihii flotaha ahaa ee creamka ahaa aadii la socdo qalin iyo buug la soo qaato ani ma ku darayaa waxaan ku darayaa أنا كله مركا كان والله توسا أو بلا أبه يعني كدر يا لكن أنا هاي عادي كان كويس استعمالك ترى كدر زين سأدور كيس يبونه ما بالله بدينا يو صام ودم بين هم كدر يا بيه أنا يستي alright هاد alright وشيدا يا مركا وشيدا يا سوون نقضه intaas aan nagu filan iminka waxaan sameynayaa marka waa noo digsi baa la soo qaadayaa waana karinayaa waxaan ka qaaday daboolkii ya salaam maasha allah iman udgoonka iyo ma rumaysanaysid udgoonka meesha ka socda waxa ka socda udgoon badan haddii aad kamaradda halkan ka arkayso ama aan saa kugu qabto iminka digsi biyaan kululaysanayaa in yar oo biya waayo wax uu adag yahay markaan biyahan halkan ku shubo kadib baan haddana kan noogu shubayaa halkaasaad kala soconaysaan mise maasha allah spinat waa kan waa ad arkaysaan waa diyaar digsigan aan iminka ku shubanayaa digsigaa markaan ku shubto ayaanu shan daqiiqo ayaanu yaro karin doonaa digsigan oo markaa waxa lagaaga mahay digsigu inuu clean uu yahay taasaa markaa ku subaynaynaa halkan waa ku soo shubtay waxa lagaaga baahan yahay markaa inaad isticmaasho bahashan ood walaaqa sidaa ku wado adigoo markaa dabka markan aada u yaraynaya markuu soo karo ilaa burburka uu ka bixiyo saasaad ula soconaysaa oo gacantaadu waa inay buuxdaa gacantaadu waa inay la haysataa afarta geesood dabka uu kaaga yar yahay marka waan yareeyey hadduu aan dareemo inuunan adkaanin in yar baan ku duldarayaan haystaa markaa soo adkaanaya walaa 5 minute markaa ma joojinayo ma 5 minute ka waxaa lagaaga baahan yahay inaadan joojin dabku laakiin uu kaaga yar yahay dhinacaan kale waan ku qabanayaa ya salaam spinaj maraq spinaj laga sameeyey maxaa kugu wataa ruwaayadda iyo meelaha lagu walwalaaqo makhaayadaha adigaaba gurigaaga ku samaysan karee waxaa idii joogaa mahad cabdulle yaabin halkaasaa la wada fadhiya waxa la leeyay kasoo tuur waaraya shaqaalow oo ku siday baa la leeyay yaa salaam wallah siduu yahay wax yar baa u dhiman haddaba dhammaaday iminkaan ka qaadayaa dabkiina waan ka damiyey oo nigaa iminka ka daminaya dabka waa nigaa ka damiyey
يا سلام 5 مينيت هل مينيت بان كودري سو اتكابو دينا بان دغا يالا تابن مايو ما دوني ان ان تابتو الى اي ساعه تلاقيت ما غيلينيه ميل ما غيلينيه حلكا سان اسك دغيا ما دبولينا waxa ku dhacaya saas qabsanaya markuu is markuu hadba dhinac dhigo wad arki doontaan inuu is qabsado waay imika maadaama dab badani uu ku socdo is qabsiga ku yaraanaya laakiin ma sha Allah martan martan wuxuu soo qabsaday dabku ku baxtiisan yahay waliba waa ka durjinaya halkan aan imanayaa alaabtan waa muhiim baasha inaad haysato inay markaa afrta geesoodna aad sidii maarta arts inaad samaynayso ku ciyaarayso ey kideere eka camash walaalkiin mahad oo awa 17 May idin ku soo talagalay inuu spinach iyo keeg iyo weliba waxaan sameynayaa spinach keeg iyo sandwich sandwichka caawa aan samayn doono waa alaabtan baa la cunayaa timir yar lean sandwich iyo weliba finally keeg keeg baad ugu wareeriseena alaab baad ii samayn doonaa rumaysanaysaan midda kale waxaan idiin samayn doonaa life and pudding caramel life laga sameeyey oo gurigaaga ah iyo sidaan u sameeyo meesha aad ka bixisaan lacagta ah sidaan maqlay in yar bay $10 ka siinayaan saaxiib gurigaaga kugu sameynaya any cake baan ku hayaa anigu cake walbaad u baahan tahay ayaan ku hayaa marka pembe bratay maraq baa baalaha la idinka rifaya ya odayga ciyaar mood waxa walba la socdaa finito oo dhamaatay masha Allah kaas aan dhigayaa ma taabanayo isagaa degaya waan dhameeyey imika bal waxaan eegi doonaa sida uu ku soo baxo iyo in spinatki aan idinkaga sameeyey anoo markaa cream iyo xabad toona haduu ilaahay ku roon yahay idinku daray caano iyo waxaan ku daray in biyo iyo waliba kamsar kadibna sokor yar iyo cusbo sokorta iyo cusbaduna markay isqabsadaan maaha anigu kama hadlayo sokor too much ah sokor iyo cusbo markaas ku dartana dhadhanka isbedelaya mida kale khasab maaha basbaaska inaad ku darsato waayo caruur hadaad siinayso waxba basbaas ku dareen laakiin basbaasku miraha ka saar gebigeedaba miraha tuur marka markaad kala jeexdo dhexda ka kala goyso basbaaska chop kamida ayaad ku taabanaysaa waa hadii adu baahato haddii kalena uma baahnid marka soo dhawaada waa la isku arkay maraqan korka waxaan kaga dari doonana waa secret aga degdegina soo dhawaada wadaagay imikana waxaanu bilaabaynaa anagoo spinatki u meel loo yaalo sandwich laga sameeyey digaag marka waxaanu isleenahay ku wax ku cunaa bal ku casheeya sandwich anagoo aan ka maranay bariiskii marka maadaama een maanta ay 17-kii May tahay waa sandwich waxaan markaa ku bilaabayaa halkan waxaan waa saliid yar baa shiday waxaan markaa bahalladan u diyaarsaday ayaan horta iyagii ku sameynayaa ka diyaarsaday ayaan halkan ku shubayaa digaagii baan ku shubayaa anigoo isla markiiba samayn doona waa lagu talagalay inuu maaragtay madoobaado waayo sandwich baa laga sameynayaa waa sandwich isla markiiba waxaan doonayaa markaas marka uu waxaa ku jira halkan waa halkan oo ah marka all round cusbo markuu haddaba sidaan noqday gebigiisaba uma baahnid wax weyn waayo waa digaag dukhad laga sameeyey digaag weeye halkan aan imanayaa marka waxaan soo qaadayaa basashii baan soo qaadayaa waa ku darayaa haddana waa soo qaadayaa waa ku darayaa isoo kale soo qaadayaa waa ku darayaa dabkana waxaan ka dhigayaa sal markuu intaan noqdo maa ajeedna in yaroo khala oon badnayn ayaan ku darayaa
انت امرك من الغضي بان امي كنا حصول قاضي يعني يدي كم سرتي يعني يدي انت حرتبا رالي هذا اوه this is nice والله سي وود جوين هاي كم سرتي بركي مو اللي قبصتي وا ساندويتش ساندويتش ان جلين دونو هضرك دونتان سيدا وفضل ديها قبل قسمو حالي رالا 5 مينيت فود ونو صعودا انتو دين عانو صعودنا هل كان وحنو ديري ساندويتش الروتي كان كسمين لها وحيالا اياب كان دي شيء دونو ساندويتش كان ايان كف هل كان كبحيي مرو ميساني ساعدان كيك كسمين دونو وحلا تورا يا مالا ساندويتش كي ايان كبحيي كيك بان كسمين دونا اذا قوي لي نكو اركي ايان كيك كسمين ايان صوم وحير بحري كان ونو ديري يا ساندويتش كي ونو ديري يا اسنا وما بحني دي ناد مخايد ايو مخايد بحال كيلو رينجري 7-11 ايو ان KFC ايو كي كلا عانكا هاي ايشيغ سبوي You don't need subway. I am here, Mr. Mahad Abdullah is a subway. Mr. Mahad Abdullah. Wahirba Haray. Wahirba no Haray Marku Skoda Lameyo. And Alaptan on routing and Kibihi, Cake Banka Samain Dona. In the Hag Washana, a young Cake Samainia. Soda Wada, Akidere, Akidere. Give me one of the Hakan. Wakan, Wahanaba Unlank. kay rabbiyo inta ay irmo ka dhamaado qoyaanku mana doonay inaan qalajiyo la socoyaha qalajinin mana haynaad qalajisi laakiin qoyaanku umba ka beenaysa way dhamaatay eelto tom no dhamaaday intaan doonayay imika waxaan sameynaya waxaan sameynaya qaadadaas loogu talagalay kan halkan aan dhigayaa talaan imanaya qoyaanka uu ka baxaya markaysan waa qaadooyinka loogu talagalay uu ka qoyaan ka baxayo halkan aan ku ridayaa duleel baa jira shabag buu leeyahay halkaas qoyaanka ka baxay yaa salaam halkan aan imanaya ciisir baa saaraya ma ku badinayo wala next waa kulul yahay iyadoo dhami halkan aan imanaya qoyaanka uu ka baxayaa inaad arkid mooyaan uu ka baxay halkan aan keenay halkan aan u soo noqday jiisir baan ku riday next baan imid oyoyoy kureel badan baa halkan ka socda halkan aan imid ya salaam halkan aan u soo durkay waxaan soo qaaday jiis ayaa isna soo qaaday soom next one kan calooshaa laga ilaaway waa in laga bixiyo halkan la dhigo keeg baa laga sameynaya wax la tuuraya ma jiro halkan aan imid eeg ka marta darbi ugu baxay waa qasab inaad qaadooyinka muhiimka ah haysato halkan aad ku shubaysaa badiro waa la iskaga gartay baa la yiri waa la soo qabanayaa kan waxoogaa waa yaro raf laakiin no problem annagaa cunayna kalena ku tegaya halkaa markay maraysay waxaad soo qaadaysaa kii baa la soo gaaray marka waxaynaan diyaarsanaynaa khasab maaha dressingkaad doonaysaad ku darsan kartaa anigu kanaan saaray uu signal kugu jiraa yaa salaam kan haddaad doonaysid waad ku samayn kartaa haddaad kan doonaysid hamburger jaa eeg wuu milmay markaad arkayso uski ama chiski wuu milmay markaysaa dhaqsaba because rootigan kululeeyay alaabtana waa kan wuu milmay kanna halkanaan saaray marka waxay ku xiran tahay wax sidaad wax u doonaysid ayay ku xiran tahay kadibna waa muhiim inay nadiif bilaabmato marka waa kan qaybtii kale sandwich kana imikaan dhameeyey waa sandwich oo digaag ah laba iyo laba loo kala cunooyaa odayaashu waa dhaarsan yihiin wax la reebayo malaha meeshaan qaar baa noo sii haray halkan sandwichka waan sii wadaynaa marka waxaan itusayaa keliya sida ay u fududahay cuntadu waxaan sameeyey imika spinatka suuq mara waxaan sameeyey halkan
waxaan kaloo samayn doonaa barbarooni argentina oo nooc kale ah oo kii aad ogeydeen mooyaan mid kaloo ka duwan iyo weliba finally keeg aad la yaabtaan oo oranaysaan wow xagu ka yimid keegana xagee ku aragnay haiga degdegina soo dhawaada qayb ka mid a barbarooni argentina oo horena aan u sameeyey laakiin nooc ka duwan baan haddana idin tusayaa waa kan anigoo markaa shiilay hadda barbarooniga hadhowna kokeediisii ku samayn doono markuu intaas samaysmay oo u shiilmay oo weliba in yaroo kala dabac ku siiyey kaga bibiyey siica ayaan mar walba waa muhiim qaadooyinka kala duwan inaad haysato dabkaan ka baktiinayaa markaa oo soo qabsanayaa anigoo markaa sidan usoo qabsaday halkanaan imanayaa wixii halkan iigu jiray ayaan ka buuxsanayaa mar kale halkaasaan ku toosinayaa kanaan imanayaa haddana wixii halkan iigu jiray ayaan ka buuxsanayaa wax la tuurayo ma jirto meeshan kadibna halkanaan imanayaa kanaan imanayaa haddana soo qabanayaa anigoo markaa kor uga qaad toon yas halkanaan imanaya waa kan waa buuxsaday geeskanaan dhigtay kanaan keenay haddana soo qabtay koona dabkaan ka baktiiyo maasha allah cuntooyinkan boringka ee briis iyo basta briis iyo basta idi waashay waxaa idii jooga mahad cabdulle oo idileh ey kideere halkanaan imanaya markaas waxaan soo qaatay uusti yar baan saartay mid kalaan saaray halkanna soo qabanayaa waxaan san lahaa inaad uusiga ku isticmaasho laakiin waxaan isku dayaya in yar un inaan saaro yaraaj halkaa markay maraysay baan tahaan saarayaa markaasaan daboolayaa waan daboolay markaa mid walba daboolkiisi baan saaray inaad arkaysid mooyaane mid walba daboolkiisi baan saaray hadda waxaan samaynayaa 5 minute ovanka oo kuusii kulul ayaan ovanka gelinayaa anigoo waxaan halkan ku jirana ka yara bixin doonaa dib ugu celin doonaa uma baahna dhib male abaha ka walwalina samaynayaa markaa ovankaan gelinayaa annagoo 5 minute kadib isku iman doono bal saaxiibayaal qaybtaana way dhammaatay waxaa soo haray iminka markaa wacayo keegii tobamahad caawa hadda caawa muxuu soo wadaa ogaada caawa waa 17 May maanta markaa waa keeg time iyadoo keeg lagu systemka ugu fududa keega laakiin maaha kan kimikiya ovanka aan ku samaynayay keega aan ka hadli doono een usbuuca dambe soo dayn doono een u baahanahay weliba inaad qalin iyo warqad muhiima soo qaadataan si aan idii tuso sokorta si aan u gubo qaybta laga samayn doono ood rumaysan doonin anoo ka samayn doona roti yani waxaa halkaa ku caddaynaysaa wax la tuuraya mahad cabdulle gurigiisa waxba lagama tuuro mar kale aan kugu celiyo mahad cabdulle gurigiisa waxba lagama tuuro kaas ayaan keeg ka samaynayaa oo rootigii aan cunnayn ah ee halkan yaalay ah rootiga dhexda cad ayaan keeg ka samayn doonaa saaxiibayaal ey kidere halkaa hanoo ahaato iminkana keegii anoo bilaabi doono wahayo qaybtii barbarooniga uu dhammaatay waxaan noo shiilay baradho aan markii hore kariyey aniga baradhada sideedaba qobka kama fiiqo waa caafimaad marka halkan waa barbarooni wuxuu wataa daboolkiisii waa barbarooni argentina waxaana ku jira digaag iyo jiis iyo wax walba halkan waa barbarooni kale oo isna aan gib dabka aada ugu adkeeyey isaga waan ugu talagalay suu u jilco kan laakiin kuma adkaynin ya maxaa koofidiisi uu wataa waxoo dhan waxa weeye booskii briiska halkan waa sandwichkii oo isaguna nimco dhan ay fadhido turo maraqa waa spinaajkii suu kala baxsan yahay day maasha allah halkanaan imanayaa halkan waan ku shubayaa gebigiisaba waa mashadoonyo yaa salaam yaa salaam anaan la yaabayba always waan samaysaa laakiin caawa waa special idinkaa laydinku talagalay caawa mama mia caawa idinkaa laydinku talagalay wow isn't be fantastic look at this look at
yes, I'm a proud by myself, baby. Look at this. Look at this. For me, I'm not going to mashallah. Yeah. I want to know why I'm not going to Quran. Mashallah. For how do I want to say? You know, I'm not going to say this is what surprise kelly the kutala galay see the spinach your egg and marka ukun ama bed and create ayan halkana dusha kasaray my goodness mama mia that's what I like it look here sandwich awa afurko wa inta yo inyoro timira We are for cow. So do other Marulba. After another case, Anna Wahaway Wabia Lagabuhi, you upke Hodar, a mamma had another fruit. I'll come, but she they saw the orgasm bucus of Bahia. Mashallah, not all bore fruit, I am Kushaway. And after an hour, a slayer. Soo dhawaada hadaba ku xirno bartamaha Cabdulla ee YouTube asalidiin